Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Anigi xaaskayga dagaal aan naga dhaxeeyay oo mar walba waxay oran jirtay war hadda biilkii aawe. Ha, biilka maxaa la yiraahdaa soo taasho la qaadata maa 500. Darbaaxadan gab, waraan in fiican ma tiid walaah. Anaa aqaana sida ku yeelaayay. Ayadan mar walba waxay leedahay wax ma taraa tahay. Haddaba xaaskayga markii baxday banaanka u soo baxay habaa qaadna oo dariskayga saytiin xaaladiina ka warama. Haddaba saacado badanaa ka soo wareegatay xaaskayga xaafadda kumay soo noqon, anigana shaki ay galay waa ka walwalay booliiska wacay. Waxaa isiri way luntay. Booliiska markay imaadeen arrinta way baareen. Waxay yiraahdeen xaaskaada goorma kugu dambeysay. Aniga mar hore ay igu dambeysay dariskii wareysatay. Ma walaa ma arkin, ma arkin. Okay, adiga xaaskaada dadaa waxay yiraahdeen waa la dagaashay, taas ma dhabaa mise waa been? Haa, taas waa run, waa isdagaalnay, laakiin hadalladeeda xaddhaafaa gabadhaas. Ilaa heer xuna isla gaarnaa mararka qaarkiis. Okay, waa diyaare adiga, laakiin xaaskaada amaad dishi. Maya maya, aniga markaas waa maqnaa, shaqaan ku maqnaa. Dariska xataa wareysto ay ka caddeen ku siinaa. Dariskii ayaa la wareysta. Haa, banaanku nala jooga, marna shaqo ku maqnaa. Okay, diyaar waaye. Beriyaan soo laabanaa, arrintaasna waa baareyna. Beriyaa la gaaray. Waxay tiri xaaskaada waa soo helnay jirkeeda, soo raac. Bis buundada gadaasheeda lay keenay. Oo, qofta xaaskaada soo ma? Haa, waa ayada. Waa ka xumahay wallaahi, saan meel noqotay? Xaaladeeda aad bay u xumaatay runtii. Waxaa kuu sheegaa inaa isdejisid, wax walbana diyaari noqonayaan. Xaafadda marka imaada waa qoslay. Sababta ma garan kartaan? Xaaskayga anaa gacantayda ku dilay oo waxaan ku riday finanjeelka qaboobay noqotay. Haddaba aydinka daba geeyo. Darbaaxada markii igu dhufatay, anigana magaalada maraay suuqaa ku arkay baabuurka ku dhuftay. Waay waxay ahayd maandhoocad xun weyn ay dhigtay. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holac Somali TV, haddaa ku cusubtaana subscribe.